kulankan oo lagu qabtay xarunta aqalka hoose ee xamar ayna goob joog ahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wasiirka amniga qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadka waxyeelada ka soo gaartay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ugu horreen waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Yuriiso oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay dadkaasi u daad gureyn doonaan xarumaha dawladda hoose ee Xamar. Basaraas intu leeyahay iyo sidii furna degdeg loogu fidin lahaa dadkii waxyeeladu soo gaartay dhimashadii laga hadda inta ahayno waa lix qofood dadka guryahooda biyuhu galay oon caawa ku hayn karina ilaa saddex qofood iyo kow guri lagu qiyaasay waxaa kaloo socda degmooyinka qaarkood waa kala daran yihiin muhiim biyuhuna saameyn gaarsiiyey dadkii deegaankana guryahoodii aysan joogi karin maamulka gobolka Banaadir waxa uu bilaabay in dadkaas la dejiyo goobaha dowladda siiba goobaha dowladda hoose wasiirka amniga jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed abubakar islow ducaale ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay roobkii ka da'ay magaalada muqdisho Habon Yasin Jaamac Television Star Muqdisho.